دیگران که امحاره دیگه تکرار دگال یا مدوین کودن بیو دحیه قبلا دورا یان لسکوه ای میل هستید وینه دگال دو قدران و حاکم دهید علماتا و کمی ده دیگر ندوجو و وین و حالا جرا ضد بدن و برک حیالا و مدوین که قدم بیه با ای دولت دیتو بیا یه لبده دیگر امحاره دیگه تکرار کوه ده هد لین یه دلوم رایح شیسکی بریتوری و حالا تو هو یه دن اهنکه هد دونا دولت دیگر که امحاره ده مدام و دگال لو ای هال کسین مدام کس عدین و حیه ده عالم کدایره کم و جنایان arimo ku saabsan dhalinyaradii iskuulada oo ay sheegeen in dhamaan goobaha waxbarashada ay xiran yihiin kadibna ay dhacday in gabdhihii iyo wiilashii ay isku fakadeen waxayna sheegeen in ay jiraan gabdho badan oo iskuuladii ka baxay sababo la xiriira in la guursaday sida ay sheegeen madaxda deegaanka amxaaradu waxa kale oo aan eegi doonaa si guud bulshadii ugu dambeeyay xaaladda waddanka Ethiopia oo ay ka mid tahay 29 ka bishan waxa ka dhici doona munaasabad weyn gudaha waddanka Ethiopia taasii oo dhowrkii sano la soo dhaafay ba la dhiraadhirinayay waxayna tahay in la bilaabo ajendayaasha iyo qodobada dadka shacabka waddanka Ethiopia ay ka wada hadli doonaan si loo dhameeyo colaadaha kala duwan ee gudaha waddanka Ethiopia ka taagna dhowrkii sano la soo dhaafay qodobadaas ayaan ku eegi doonaa barnaamijkan ee markala to soo dhawaada muqaalkan la wadaaga saaxiibadina oo ku maasantay naarada iyo fikradaha halkan ugu wadaagtaan iyo in aad mar walba barnaamijada aan halkan ku soo gudbino aad aradina ka qaadatan ama aad ugu wadaagtan aan ku bilownay deegaanka Tigrayga iyo deegaanka Amxaarada dagaalo ayaa muddooyinka ugu dambeeyay ba u dhaxeeyay dagaaladaasi waxa ay ka farac ahaayeen laba sano dagaal socday kasi oo u dhaxeeyay dawladda federaalka ee waddanka Ethiopia iyo deegaanka Tigray kadib markii dagaalkaasi la soo gabagabeeyay oo dhinacyadu ay saaf garad gaareen waxa dhacday in deegaanka Tigray ay weerar ku qaadeen deegaanka Amxaarada iyagoo markaa duulaankooda sababtiisu ay ahayd laba gobol oo iyagii Amxaaro in muddo ay isku haysteen waagii hore tan awood ahaan lagaga muuqooniyay laakiin markii ay dawladdu dagaalka la gashay Tigray iyagu qorshahoodu ahaa qabsashada deegaanadaasi ee aysan ahayn ee Tigray dawladda kula dagaalamaan ama ay dawladda kala xoreeyaan ama diidmada Tigray ee dawladda ay ahayd sababta ay u dagaalamayeen laakiin muhiimadoodu gobolada qabsashadooda ayay ahayd goboladaasi oo qoomiyadda Amxaaradu ay deegto hadda kulkii dagaalkii gabagabowbay Tigraygii weerar ayuu ku qaaday maadaama dawladdi federaalka ahaydna aysan lahayn awood ay dhinacyadaas ku kala dhex gasho waxaana dhacday in deegaanadii horey loogu dagaalamay oo dadku ku soo laabanayeen islaahayna heshiis kii Tigray iyo dawladda federaalka ka dib arintu way soo dhamaatay in marka la taxulays iyo cilado ay dadkii shacabka ku yimaadaan si arrimaha xal looga gaaro toddobaadyadii la soo dhaafay waxa jiray shir u dhaxeeyay saddexda dhinac ee dawladda federaalka deegaanka Amxaarada iyo kan Tigrayga ugu dambeeyna waxa laga gaaray is afgarad la xiriira arrimaha dagaalada deegaanada si gaar ah deegaanada ku hareereysan Almata waxaan soo dhaweynayaa Fooni oo arrimahaasi si dhow la socday ee Gooni uu soo dhawo heshiiskan ay dhinacyadu gaareen ee la xiriira deegaanadan muxuu ku saabsan yahay Shiin aad iyo aad u mahadsan tahay muddo dheer ayay dawladda Ethiopia ay ka dhursigeysay in heshiiskan dhaqan galo Tigrayga iyo maamulada kale ee ka jira dawlad deegaanka ee dawlad deegaanada Ethiopia ayaa sugay in mar un wax la isku afgarto in heshiiska Pretoria ee Nairobi lagu galay dhowr mar ay u fashilmay in horumar laga gaaro sidaas daraadeed Tigrayga ayaa maanta dhaqdhaqaaq sameeyay ayagoo ka baxay deegaanada Almata iyo deegaanada kale ku dhow si markaas heshiiskii wax un loo dhaqan galiyo oo dawladda Ethiopia dhankeed wax ka socon waayeen bal Tigrayguna isku dayaan inay markaas ay wax sameeyaan marka deegaanada laga saaray oo dhamaan ay ka bixeen ciidamada ee Tigray waxa lagu talagalay in dadka shacabka ah ee ka barakacay ama amxaar ahaadaan ama Tigray ahaadaan inay dib ugu soo laabtaan oo deegaameyn loo sameeyo qof walba gurigiisa si caadi ah ugu laabto halkaasna nabad laga raadiyo marka heshiiskii qayb ka mid ah dhaqan geliyay oo wadamada caalamka sida Mareykanka inay soo dhex galeen ayaa la sheegayaa ugu dambeyn horumar iyo dhaqdhaqaaq xagga nabad ah
إن لا آدم ما دام إثيوبيا دخل الآن يدواته يعلاده يبركعن أي ساميسي وحليه بروح أون شيء كمر كذا غنقلان إنت صهر تنو والله ما يستردونا لكن شنو وحشك كجلا إن شيء صعب كريش شيء كذا مانديس ما دام أبي أحمد ويا هاي نينك كفر إياه أنت بدل شيء كنو رغن قلق وحبي لسلا كرتنا دبان تودب عن وحكة مدى عن وليه رجلين أو بلنقادي دلوا سمي تكرهها مبدأ ويا دخل لوا سمي وحبي الله بلنقادي الله سمي دون مدن بعن الله سمين أريد أسولي كنا شك إنه شيء كسي توصل رغن قلق كرو لكن تكرهها بلو حشك الروح أون أي لدرجة سميان إن كهر قلان إن هواي راتي وح أون شنو مركان في النمذة هنا ديجان كتكرايجا جتاج وريدا كميرجار كأي عرندن كهذا سو ديجان نذن علاوه كجيري مكسو جدا جرعان قبل كراي مركان في إنه هذا الكيسة وحويره وحانو عرندن أقع ذن أي أما جوان كان عنو أقع ذن أي أنا بصدق دارين عود الجراء إن هشيس كبريتوريا لقان جليو سيدو كرتنا ضد كنجي بركة عاي علاوه إسلاميين للسعودية ما أصلا كهذا ضد ككلت ديجان كلت ديجا way am xarad oo kula dagaalamaysa ay qayb ka tahay taa macnaheedu in uu san wali heshiiskaasi ee diyaar aysan deegaanka tagray waa hadii ayna danahooda ka helin inay san diyaar waheen oo muuqata aan waa sax in hadii aysan wax uun natiijo ama ay fikir ay wanaagsan aysan ka qabin may sameeyaan laakiin balqaad rasmi ah loo sameeyay darteed kuma bixin laakiin rajo uun ay qabaan in wax ka dhaqan galaan heshiiskii dhanka dawladda Itoobiya oo Abiy Ahmed hoggaamiyo لكن أن إسكوسو دواشة أي واحد إسكو ديان إن بالهرت أي باللابان إن شيسيد واحد كميت أو دقن قلب أن دبوا دجامين تدت كأنه واحد كميت هاي أن شيسيد يدت كا أو مرك ورا الجلاي أو بريتوري ينربي ملك ولا هو جلاي أن حدا أن أي جا يشجع تكرجا أن مدحينا هتكرجا نحش شجع إن هرمر سير لو جارو إس أفكارك الله معنا الله تسي وضع أن إسكوسو دواشة لو جارو حبض إيتوبيا وجوك ستو أي أنقى أنكو قارن إن الحواء دبوا برشكا سمينه سيد إن واحد جلي كران oo ay nabad u dhici karto oo balanqaadida la fulin karo marka tigreegu waa run waxba ku naaloonayaan balanqaadida loo sameeyay hadii rad xaq dibadda ha ahaato ama xaq gudaha ahaatee balanqaadiyo oo intii ka sii dheer oo rajayn uu wanaagsan ahaa ay tigreegu muujinayaan waan arintaas arinta laga yaabo inay hirgasho isku soo dhawaashan gudaha dalka Itoobiya ay ka dhalisay shino marka aan fiirino tusaale ahaan deegaanka amxaarad oo kale taa hadaan ku sii soconno dagaalo iyo colaado ayaa ka jira waxaana deegaankaasi ku jira bando bandoogii oo ku jiray deegaanka waxay kaliftay iyo dagaaladii socday iskooladii oo xirmay iyo dhamaan goobii waxbarashada oo istaagay bay hay'adaha caalamku leeyihiin dawladda federaalka Itoobiya lafteedu way ka hadashay in dhamaan dhalinyaradii waliba gabdhihii in la wada guursado oo guurka u bato gabdha aan qaan gaarin ee la guursado taasina ay dhibaato badan keenayso sida ay hadalka u dhigan oo ay leeyihiin ma suuroobi karto in goobii waxbarashada ee dad badan oo dhiganayo gabdhuhu waliba ugu horeeyaan inay ku noqdaan marka deegaankan xalkiisa ama xasilintiisa la gaaro bal taa iyada deegaanka amxaarada caqabaadka ka haysta colaadaha oo barakaca iyo dhibaatooyinka iyo bandu ay ku jiraan in muddo iyo dhalinyarada iskuulada ka carartay hadda la leeyahay guurkii babada waa sax shino si markii loo fiiriyo deegaanka amxaarada dhibaato badan soo gaartay marka la fiiriyo dagaalada qaxa barakaca goodoonka iyo kufsiga iyo dhibaatada faraha badan ee joogtada lagu geysto oo ciidamada ee magaalada Itoobiya Abiy Ahmed hoggaamiye ay ka geysteen sidaas daraadeed cabsidaas iyo dhibaatadaas kadib waxaa hirgalay in ay gudaha Itoobiya ama garaan gobolka amxaarada ay ka dhacaan gabadfallo ama gabdho yar oo qaangaarin oo 14 jir 15 jir ah inay guursadaan ama xataa ilmo iska dhalaan ama la uureeyo oo markaas si sharci daraa xataa la soo uureeyo kolba dhibaatadaasna way dhacday waxay gaalada markii leeyihiin qaangaarku wuxuu yaqaan 18 sano wixii ka weyn ayaa ayagu qaangaarku arkaan marka waxay arkaan ilmo yar yar oo 15 jir ama 14 jir oo uur leh waxayna leeyihiin ma qaangaarin suuragalna ma aha iskuulaadka way xirmeen oo waa sax dawladda ayaa bixin jirtay mushaaraadka macallimiinta oo macallimiintu way kala carreen marba hadii mushaar la siinayn go'doon hadii tahay oo raashinkii wixii laga cuno qabtay hadii markaasi wax walba oo gudaha nolosha gudaha wixii ka jira dhan baa haday xirmeen oo marna gobolka amxaarada iyo dawladda Itoobiya isku xirmeen halkaas waxaa ka dhacay baahi macluul kutagrifal awoodeed iyo dhibaatooyin kale iyo waxa ka dhacay dhimasho joogta marka sidaas daraadeed waxaa noqotay in gobolka amxaarada dhanba oo culays yaalo xitaa beero ma lahan wax soo saar kale ma jiro bad ma haystaan meel wax laga soo dego ma lahan miciishadii noloshiina waa ku xumaatay marka dhibaatada halkaasi ka dhalatay waxaana ay hay'adaha qaramada midoobay iyo kuwa caalamkuba ay leeyihiin waa in wax isbedela la sameeyaa oo ugu yaraan dadkan ay waxbarashada helaan noloshii asaasiga ahaydna wax ka mid a inay helaan oo si dib loogu celiyo in Itoobiya nabada la arko ayay rajaynayaan marka aan fiirino nabadda kasii raacane 29-ka bishan waxaa qorsho ah may
إن جودي جوا هذا الله ذا قرن دولة إثيوبيا لوان لما جعابي أو إن مدة بشقين يجي هذا الله كلا دوان يا خلافاتنا أي مرة بكسو بحيين إن أي دوان قلنا تسأل لا تنك فيشن بلابي دونان أجندة ياش لا جهل دونا يقضى بدل الله إن كل موينه لا جوا هذا دونا ومركي وهو رئيسين قندون تا هل كان مركي عام فيرينو دولة مريكان كو يدو أي تاسيسو بحضي بحزبية دا معارض كارين تاس ديدي iyagoo ku eedeynayeen san gudigana ayna dhaxdhaxaad arinta ka ahayn dawladda mareykanka ka hadashay oo safiirkeedu markale uu hadal ku celiyay ee shalayto waxa uuna sheegay isaguna in deegaanada amxaarad iyo tigreega colaadaha ka jira iyo dhibaatooyinka ka jirta waxa kale lagu xalin karo isu tanaasul iyo isu soo dhawaansho u yahay isagoo marka loo arkay inuu xisbiyada mucaaradka ee arintan ka soo horjeedsaday iyo abi axmed oo markala fariin u diray inkastoo arintii eedayntii dhawaan loo jeediyay inuu iska fogaayo oo yiri anaga Ethiopia walaalaan u nahay saaxiibaan u nahay wanaag badan baan naga dhaxeeyay bal arrimahaas iyo u dhinaca nabada maxay keen karaan een horta een is-aaminaad ayaa meesha ka baxday maadaama abi axmed uu yahay ninka ugu sarreeya ee tanaasul laga rabo dawladdiisa ee tanaasul weysay markii loo fiiriyo dagaalada ay kula jirto mucaaradka dhanka amxaarada dhanka oola iyo tigreego ay isku wanaagsanayn marka fiirisid kalsooni oo toos ah isku qaba mucaaradka iyo dawladda Ethiopia isku qaban ma jirto marka kala shakiga awgeed waxa la leeyahay shirkad dhici doono 19 bishan waxaan qaybo kamid sida amxaarada iyo oolo kale kuma qanacsanaan oo in abi axmed balanqaadi uu sameyn doono ma aaminsan waxaan u aaminsanayn balanqaadi hore dhowr sano ka hor la galay ayaa hirgeli waayay sida kale amxaaradu waxay aaminsan tahay in Ethiopia ayadu ay leedahay oo inta kale ay ka yihiin adres ama dad aan lahayb soco aan waxba ahayn inay yihiin aaminsan yihiin waxa uu hoggaamin kara leeyahay dalka Ethiopia amxaarada iyo tigreega waa dadka abasiniyiinta loo yaqaan ayaa halkaas soo gaabin kara marka inaan oromo daba fariisano oo xukunkii aan kaga dambeyno oo aan anagu aamusnaano anagu amxaarada ma suuragalaysay leeyihiin xukunkeenan waqti ilaa meelad iyo waqtiyo hore ayaan hoggaamin jirnay ilaa mingista iyo waqti hore marka waxay leeyihiin suuragal ma ahayn in maanta aan oromo intan hoggaamiso deegaanadeena burburiso nolosheenna ay ku ciyaarto ma yeelayna marka maalin dhaweyd shir ayaa jiray oo ku baaqay safaaradda Mareykanka ee dalka Ethiopia gaar ahaan magaalada Saba ay wax ku baaqday in si degdeg ah wada hadal loo yeesho la isugu yimaado isla markiiba amxaarada diiday marka diida waxa uu diideen Mareykanka waxa uu yiri laga ma yeelo doono inay diidaan waa qasab inay yimaadaan marka shakiga ay ka qabaan Abiy Ahmed darteeda ayaa ma isku jiro in Abiy Ahmedna waxa la yiri go'doominta oo amxaarada gobolkeeda go'doomin waxa u sii dheer in qof kasta u socdo ama dad kasta ka soo baxayo in joogto loo dilay la dhacayo la barakicinayo oo cunaqabteen xabsida loogu guray oo xataa waxa lagu leeyahay magaalada Sabab markay wax ka dhacaan ama qalad yar oo ka dhaco 200-300 amxaarada xabsida loogu guraa marka amxaaradu waxay ogyihiin in dhibaato badan ay kasoo socoto heshiiskan la isku imaanayna inuusan mucaaradka u daneynayna ay gaalada u arkaan inay u daneynayaan dhanka iyo Abiy Ahmed Shino gori oo maasan tahay Ethiopia weli caqabado kala duwan ayaa ka taagan dhinaca dhaqaalaha ayaa walaac weyn laga muujinayaa iyo sicir bararka sidoo kaleeto arrimaha diblomaasiyadda ay ugu horeyso iyagiyo dowladaha caalamka ee caawin jiray inayna muddooyinkii ugu dambeeyay isku fiicnaan kadib markii wax xal iyo natiijo ay yeelan waayeen dagaalada halkaasi ka jira weliba deegaanada oromada iyo amxaarada iyo tigreega si weyn loo hadalhayo welina xaaladu waxa ay tahay mid ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ku culus markii la fiiriyo arrimaha gudaha ee waddankiisa caqabadka la xiriira dagaaladuna muddo sanado ah ayay taagan yihiin taasina waa mid keentay in deegaanada kala duwan iyo guud ahaan waddanka Ethiopia dhaqaalaha iyo sicir bararku uu cirka isku shareero haddaan ka soo harno Ethiopia oo aan aadno waddanka dariska la Eritrea maanta waxay u dabaal degayeen sanad guuradii 33-aad 1991 ee Ethiopia xurriyad ka qaateen ee madaxweynaha waddanka Eritrea siyaasa fawarki oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay jeediyay waxa uu sheegay in wadamada gobolku oo kolka muuna wadan gooni ah cayimin laakiin wadamada gobolka ayuu yiri ay ku mashquulsan yihiin sidii ay colaado deegaanada kala duwan iyo dalalka iyo iyaga xitaa uga abuuri lahaayeen taasi oo uu sheegay haddii ay ka gaabsan waayaan arrinta annaga waxba nagama qaadi karaan laakiin meelaha kale dagaalada ka wadaan haddii deyn waayaan tallaabaannu ka qaadayna dadka qaar baa waxay dhaheen siyaasa fawarki ma wuxuu duulaan ku soo yahay Ethiopia oo ay daris yihiin bal hadalka siyaasa fawarki maxaa loo fasiran karaa si markii loo fiiriyo siyaasa fawarki labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxay ku jireen fantasiyo ama bandhig fanaad bandhig maxalli raadaha ee dollar tus ah oo ay sameynayaan maadaama ay 33 sano ay ka soo wareegtay markii Ethiopia xurmada ay ka qaateen siyaasad daraadeed wuxuu sheegay inay jiraan wadamo ama wadan inuu jiro doonayo inuu Afrika oo dhan madaxa isu geliyo
ساس درادد نحيري أنجا كدولة أهم وحبنا ما قاعد كران لكن وحن أدقي ناويري إن كوان توان سكودريد دا ودمدا كلا أفريقيا وليبا بريجا أفريقيا أو دبعتا بدل إن كي جستان إدوني عند الكاسي مركو حلاو درامي إنه يتوبي كده جهنمي sabto ayaga oo ay qofka isku dhacsiin oo ay kala fogaadeen wuxuu kala sheegay in xataa ay dhulkooda ay difaacan doonaan isku ganacsan yihiin dadooda iyo barigoodana ay cidna uga weesanaan inay difaacaan ciidama hal milyan ku dhaw ayaa Eritrea soo bandhigtay ee hanbaliyo ayaa caalamka looga diray sidii ay Soomaaliya iyo wadamo kale oo reer galbeed ayaa u soo diray hanbaliyo markaasi 33 sano guriday ka soo wareegtay marka wadanka inuu ku duulo oo raba oo la leeyahay sheegay waa Soomaaliya sida wararka ay sheegaan afork u sarbeebaya Ethiopia waxa uu socotaa Soomaaliya anaguna kama yeeli doono waa halkaas meesha hadalka u dhaceeyso muhiimadeeda ee ugu dambeyntiina ee kalsooni ayuu muujiyay in Eritrea isku qabto cid kasta caawin kaga baahatan inay caawin doonaan ayuu markaas meesha ka muujiyay marka shirow ee Ethiopia iyo Eritrea way soo geeyeen dagaalkii 98 kii soo dhaxmareena meesha la kala gaaray waa la ogyahay Soomaaliyana ee gargaar bini'aadamnimo iyo nooc walba ay tahayba way ka geysatay Eritrea marka xornimada Ethiopia ka qaadanaysay dawladda dhexdeed bare ayaa markaas kaalin weyn ka geysatay in Eritrea dal gooni ah ka noqoto Ethiopia marka kalsoonida halkaas oo ay ku qabaa siyaasada foorki muddooyinka la soo dhaafay dagaalada ay soo socelinna kalsooni badan ayaa gashay oo ciidamada tababara ayaa markaas u furay ilaa ciidamada qali kuntan kun gaaray ayaa la sheegay inuu diyaariyay siyaas of working kalsooni buuxdana oo muujinayo shino ee gooni aad baad u mahadsan tahay ee wadanka Eritrea madaxweynaha wadankaasi waxa uu maanta kala to u sheegay wadamada reer galbeedka iyo kuwa ee mar walba xad gudubka ku haya madax banaanidooda oo uu sheegay in Eritrea oo san wax badan ka ogeyn waxa gudaheeda ka jira ay hadallada ay sheegayaan aysan waxba isbeddel ku keeni karin waxa uu noo sheegay inay hayaan cadeymo fara badan oo wadamo gobolka dhibaato ka wada iyo kuwa dibadda ah oo iyaga laftoodu doonayo gobolka inay iska horkeenaan ayna soo bandhigi doonaan siyaasa fawrka waxa uu ka hadlayay munaasabada sanad guuradii 33aad ee ka soo wareegtay markii ay xurriyadda wadanka Ethiopia ka qaateen kadib dagaalo muddo socday kadibna dagaalo ayaa dhaxmaray 1991 dibi bishii May ayaa loo aqoonsaday Eritrea inay wadan ka madax banaan Ethiopia inteeda kale ay tahay taas intii ka dambeysayna markii laga reebo 2018 Waabii Axmed uu arrintii dhaxtaalay xaliyay colaad ayaa soo dhaxtaagnay 27 sano oo ay Tigray maamulayeen wadanka Ethiopia tan iyo kulanti dambe aad mahadsantid.